maanta gelinkii dambe madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu heliyay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa soo xidhay tababar 2 maalmood u socday golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland. tababarka ayaa ahaa aqoon isweydaarsi kaasoo sumadiisu ahayd wadajir iyo waxqabad. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay muddadii 2 maalmood ahayd aqoontii ay faa'iideen dhammaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka muuqan doonto hawlaha qaranka ay hayaan. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay in uu ku bogaadinayo aqoon-yahankii iyo culimadii wada tababarka 2 maalmood ahaa. xubnaha golaha wasiirada mas'uuliyiinta kale ee qaranka iyo tababarayaasha dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. waxay noo soo dhammaaday tababarkii muhiimka ahaa ee gogol xaadhka shaqada golaha wasiirada ee 2 maalmood ee u dambeeyay ay taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaadateen taliyaha iyo ciidanka booliska waa mahadnaqaynaa. ugu horeyn waxaan idinku bogaadinayaa mudanayaal iyo marwooyin ka qaybgalka tababarka maskaxda iyo waqtiga aad geliseen iyo nuxurka qiimaha badan ee ka soo baxay maskaxahaas kala duwan ee aad isu geyseen 2 maalmood idinkoo ka faa'iideysanaya maskaxda iyo waayo-aragnimada tababarayaasha. waxay ahaayeen 2 maalmood oo aad dejiseen saas fiican oo aan aaminsanahay inay barbaba u noqon doonto geediga isbeddelka togan iyo waxqabadka ee qarankeena. waxaa aad isugu meel dhigteen sida ugu quruxda badan ee aynu u midayn karno dadaaladeenna, sida aynu u kordhin doonno fahamkeenna iyo caqabadaha jira ee ay tahay inaynu iska kaashanno daaweyntooda. waxaan idinka filayaa in aragtida fahamka iyo aqoonta aad 2 maalmood isla meel dhigteen ay dhaqso uga muuqan doonto shaqada aynu qaranka u hayno. walaalayaal, waxaynu ummadeenna nagu dooratay maaha abaalcelin ama inaynu dadka kale ka fiican nahay, balse waa tuhun iyo dareen ay ka qabeen inaynu wax ka qaban karno baahiyaha iyo galdalooyinka ay tabayeen inay jiraan. waa mas'uuliyad aad u culus. si aan taas u guto ayaan aniguna idiin soo xushay inay idin noqotaan jaalkii iyo baalashii iga caawin lahaa gudashada waajibka culus. maalintaan xilka la wareegay waxaa naftayda ka mamnuucay dulmiga, musuqmaasuqa, khiyaamada, eexda iyo ka habrashada xaqa. waxaan idinka rajaynayaa idina farayaa inaad ka dheeraataan arrimahaas. ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahanka iyo culimada diinta ee 2 maalmood waqtigooda iyo maskaxdooda u huray qaranka. waxaa inoo xigaa waa inaynu shaqo u dhaqaaqno. waxaanan alle ka baryayaa inuu tubta toosan inagu hanuuniyo, inaguna garab galo gudashada xilka qaranka. dhammaantiin waa mahadsantihiin. tababarkiina wuu inoo xidhan yahay. wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Mushtaaq Cabdi Nuur, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliland.